caabuqa COVID-19 ayaa ku yeeshay saameyn dhaqaale oo ballaaran adduunyada, gaar ahaan qaaradda Yurub ayaa aad loo dareemayaa hoos u dhaca dhaqaalaha. Haddaba si aynu arrimahaasi wax uga ogaano, waxaa si toosa khadka ugu jira magaalada Uluburu ee waddanka Sweden madaxa suuqgeynta ee shirkadda Transfert Galaxy, Mustafa Cismaan Ibrahim. Mustafa, ku soo dhawow ugu horreyn telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, saameyn intee le'eg ayuu ku yeeshay caabuqa COVID-19 dhaqaalaha Soomaalida ee qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Sweden? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yuusufo, walaal, waad mahadsan tahay. Runtii arrimahan iyo xaaladahan taagan iminka COVID-19 adduunka oo dhan buu saameeyey, soomaalidana runtiisa aad uu sii saameeyey. Khaasatan soomaalida lacaga badan baa runtii laysu diraa, gudaha laftigoodana alaabo badan iyo runtii wax kale iibsigu inta badan dibaduhu ka yimaadaa. Marka waa arrimo isku xidhan oo arrimahan soomaaliya lacagahan loo dirayo waxay ku xidhan yihiin dadka guduhu marka lacagta loo diro alaabay ku iibsadaan, ganacsatiduna alaabtaasa inta badan ama China amaba Dubai amaba dee Turkiga meelahaasa inta badan la macaamilaan. Marka isu socodka dhaqaaluhu sidaasuu ahaa. Isu socodkaasina wuxuu saameeyey wadogtoo dee isu socodkii diyaaradihiisi, isu socodkii kale ee dadka laftigoodiiyo dee dowladahoodii runtii ay xayireen, ama warshada ha noqoto amaba tukaamo ha noqoto, iyo isu socodkiibaa runtii aada u xadnimay. Marka halkaasuu arrinta dhaqaaluhu kasoo gelaya Soomaaliya oo isleeyahay halkaasuu ka saameeyey. Adduunka guudna waa run uu jiraa dhibaato adag baa runtii ka jirta adduunka oo dhan, laakiinse waa la isdhaamaa oo runtii Soomaaliya dee xaaladeenu waa xaalad adag marka dhinaca laga eego. Oo dee beerana ma falano, warshado wax soo saarna ma lihin. Marka waa dad un lacaga loo soo diro iyo dad kasoo iibsada meelaha kale, ama Chinaha kasoo iibsadaan ama Turkiga kasoo iibsadaan. Marka wuuna saameeyey taa runtii. Su-aasha waxaan qabaa in xagga marka laga eego dhinaca dhaqaalaha inaynu runtii saameyn adag ku leenahay oo welibana aad inoo saameynayo. Waa tahay Mustafa, COVID-19 ma saameeyey adeega aad bulshada siin jirteen? Walaal runtii Yuusufo, arrinta xagga xawlaadaha marka laga hadlayo su-aashuna sida ay tahay idinka mid saameeyey. Anagu online baan ku shaqeynaa runtii, anaga namu saameyn oo wax saameyna nagumu yeelan. Shirkadan Transfer Galaxy-na waa arrin digital ah oo runtii online ah. Marka adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo jooga ayaad lacagta ka dirsan kartaa. Marka anagu macaamilka iyo siday dadku noola soo xidhidayaan aragtida ayaa ah qofkiin website booqdo ama applicationka la soo dego, kadibna uu ehelkiisa lacag ku gaarsiiyo wax ka yar 2 daqiiqo amaba 2 second. Marka waa arrin sidaasoo kale sidaa u shaqeyso oo shirkadahana la shaqeynaana dhinaca bangiyada ayaan ugu shubnaayo, kadibna iyaguna gudihii saasi lacagihii dadka ku gaarsiiyaan, ama saad ha noqoto amaba ha noqoto waxaan la yidhaahdo M-Pesa. Marka waa digital baan ku shaqeynaa, waana Transfer Galaxy, waa shirkad digital ah, wax kaasha ma qabato, wax wakiila ma laha. Marka wakiilo ma lihin annaga system ahaan, iyo macmiilka lacagta diraya iyo macmiilka qaadanaya waa system u dhexeeya unba. Marka xagga walaal annaga saameyn nagamu yeelan, laakiinse shirkadaha kale uu saameeyey inta badan shirkadahan lacagaha dira ee dhinaca xawlaaduhu kaash bay qaadaan, waa runtii wakiilay leeyihiin. Marka xagga anaga aad noogamu saameyn oo anagu online baan nahay, waana shirkad digital ah, waana shirkad online ah, dad badan baa nagu xidhan oo naga warhaya. Dee lacaga badanna Soomaaliya waanu dirnaa oo runtii waxaan nahay elidka iminka ka shaqeeya dhinaca xawlaadaha. Iminkana xaalad adag baaba jirta oo runtii aan isleenahay wax adag ama wax badan baa ka qaban kartaan. Dadkuna aad bay noo soo eegayaan iminka, runtii aad bay noola macaamilayaan. Dee shirkada ugu horeeya xagga elidka kana ayaan ka nahay. Dad badan aan naga warhayna way jiraan oo runtii aan isleeyahay halka fariintaad ugu diraysaa inay tahay Transfer Galaxy waa xawlaad online ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo jooga ayaad lacag ka dirsan kartaa. Uma baahnid inaad wakiil booqato, oo umana baahnid inaad cid adiga wakiil kaa noqoto oo systemka ay lacag kaaga dirsato. Marka adaa iskaa u isticmaali karaa. Muhiimadda un waxay tahay in qofku isdiiwaan geliyo, tallaabooyinka loo baahan yahay in uu raaco. Waa tahay Mustafa, Transfer Galaxy ahaan imise shirkadood ayaa xidhiidh wada shaqeynaya idinka dhexaya? Yuusufo, walaal, sistamkayga ayuu qofku ka arki karaa inta meelood aan ka shaqeyno iyo wadamada aan ka shaqeyno iyo shirkadahan la shaqeyno. Iminka markaad eegto dhinaca telefoonada oo waxaan la yidhahdo mobile money transferka ayaa runtii boomina. Marka iminka sida Kenya oo kale waxaan la shaqeynaa M-Pesa. Marka wax ka yar 2 second ama yani wax ka yar 1 second ayaa lacagta ku dhacaysaa. Dhinacan iminka Zaad oo kale Somaliland Telecom waan la shaqeynaa. Marka dadku way aad bay runtii uga warhayaan, bakaal baan la shaqeynaa iyadoo laftigooda shirkad aad u ballaadhan.
marka anagu lacag baan dirnaa iyaguna way bixiyaan. System to system baan ku wada hadalaa, bank to bank baan ku wada hadalaa. Marka sistemka iyagu aada buu runtii u furfuran yahay, qofku halkaas uu ka dheehan karaa ama ka daawan karaa sida shaqada u socoto iyo sida wax u dhacayaan. Qolyaha laftigooduna, shirkadaha laftigooduna aada bay runtii ugu mahadsan yihiin qeybta Soomaalida aanu ka wada shaqeyno. Waxa weeye shirkadan shan dhalinyaro Soomaaliyeed baa aasaasay. Qaabka aan u shaqeynaynana waxa weeye inaan halkan anagu lacag ka soo dirno, shirkadaha halkaa joogana aan runtii aamino, iyaguna ay lacagihii naga bixiyaan. Marka adduunku waa qor isku dhiib weeye, in wax laysu ogolaado, la wada shaqeeyo si hufnaana. Marka dhammaantood runtii waan isku faraxsannahay, dadka runtii macaamiisha noo ahna runtii aad bay ugu faraxsan yihiin. Hadduu jiro wax fariimo ah oo runtii ama feedback uu jirana, qaybta supportka ama qaybta telefoonka ayaa runtii ay dadku naga soo weydiin karaan. Waa tahay Mustafa, waqtigan adeega lagu jiro iyo hoos u dhacan dhaqaalaha qaaradda Yurub iyo adduunka oo dhan, maxaa laga baran karaa? Runtii waa arrin aad wax laysaga weydiiyo ay tahay, maxaa laga baran karaa, maxaa cashra, maxaa laga qaadan karaa. COVID-19 insha Allah waa laga baxayaa, ilaahay waxaanu ka baraynaa ilaahay runtii inuu dhibaatadan adag naga saaro. Laakiin se in daradii dadku cashar ka bartaan oo runtii dadku ay iskood isugu tiirsanaadaan oo runtii ay dadku ay wax la soo baxaan arrimaha dhinaca runtii kalluunka ama malayga, arrimaha dhinaca beeraha, arrimahaasi runtii waxaan qabaa in Soomaaliya runtii ay ka tashato oo runtii ay wax la soo baxdo oo lacagaho runtii aad u adag baa Soomaaliya loo soo diraa, dee taasina weligeed ma sii soconayso. Marka Soomaalida runtii waxay filayaa in qorshe ballaadhan ay u baahan tahay inay isaga timaado 20 sano kadibna cidna lacag ma soo diri doonto, oo jiilashan iminka lacagaha soo diraa jiilka ku xiga lacag ma soo dirayaan. Marka arrintaasi waa arrin wax iska weydiin leh, laakiinse kolley baraarug badan baa loo baahan yahay oo dadku inay casharna laga barto arrimahan runtii. Iminka culays yaroo COVID-19 ayna soo maray, culaysadaas taabanaysaan baa arkaysaan, cudur bay ka qaylinayso, lacagihii isu socodkiiba adkaaday, siyaabadan baa adkaaday. Dee dalkeennuna 60% wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalaha dibadda laga soo diro. Marka arrintaasi may sii soconaysaa, intay qaadanaysaa, waqti ma qaadan, yani waa wax u baahan runtii in aad looga hadlo, oo aad dad welibana aqoon durugsan inay ka hadlaan iyo wixii lagaga bixi lahaa. Waa tahay, ugu dambeyntii bishii Ramadaan ayaa soo socota, xaalad adagna waa lagu jiraa. Markaas shirkadda Tananisphere Galaxy maxay u haysaa adeegyo cusub bulshada Soomaaliyeed oo macaamiisheeda? Yuusufa, walaal waad mahadsan tahay. Mar labaad, maxaa u haysaa ummadda? Maxaa runtii arrintaa Ramadaantuna way soo socotaa, waa runtaa Ramadaan baa soo socota, waa bishii sadaqada, waa bishii raxmadda. Dee duruufahan adagna way kusoo beegmeenba. Marka wax weyn baan u haynaa oo waxa weeye in qiimo dhimis ballaaran aanu samayno, dee in dadkuna si easy lacagaha u dirsadaan. Marka ta ugu weyn aan haynaa waxa weeye qiimo dhimis ballaaran aanu samayno oo dadka runtii aan u naxariisano, waayo dadku walba dhibaatay ku ahayd lacagaha la dirayo. Runtii qof dee $100 la diray, haddii lacag khidmad badan laga qaado aad bay runtii arrintaasi noo taabanaysaa. Marka shirkad ahaan arrintaa inta badan Ramadaanta iyo ciidadka iyo maalmaha caamka ah aynu leenahay runtii Soomaalidu ay leeyihiin maalmahaana runtii aad baan u xusnaa. Arrintanina waaba arrin maalmo kasii waaweyn oo runtii waa maalmihii sadaqada, waa maalmihii raxmadda, waa maalmihii runtii dadku ay loo naxariisan lahaa. Waa nagu xidhnow, naga soo wardoon. Waxaanu ku ballan qaadaynaa adeeg hufan iyo runtii service aad u sarreeya. Waana mahadsantihiin walaal Yuusuf. Waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Mustafiic Cismaan Ibraahin, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Tananisphere Galaxy oo si toosa igu warrameeyey magaalada Uluburu ee waddanka Sweden. Halkanina waa telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, xaruntiisa waddanka Sweden.